Sideetihiin dhalinyaro ku soo dhawaada muuqaalkan maanta waxaan idin wadaa seasonkii koowaad qaybtii sii labaad ee taxanaha Peaky Blinders qaybta labaad waxay ku bilaabmaysaa markii Toms uu ka soo tagay eeddadii Polly wuxuu banaanka kula sii kulmay Grace taas oo runtii si xamaasad leh u soo eegisay dhinaca Thomas markii la soo gaaray maalintii ku xigtay Thomas wuxuu soo raacay qoyskiisa oo dhan uuna hoggaaminayay walaalkii ka weyn Arthur kadibna waxay maadeen mid ka mid ah suuqyada qorsoon ee lagu kala iibsado fardaha maalintaas Thomas wuxuu qorsheynayay inuu soo iibsado faras haddana runtii qoyskii goobta ku iibinayay farduhu waxay isla markiiba aflagaado ku bilaabeen Thomas eeddadii iyagoo kaliye ugu yeedhiyay inay tahay dhillo taasna waxay runtii si xun uga cadhaysiisay qoyska oo dhan markaas oo Thomas iyo walaalihiina ay isla markiiba si xun u garaaceen qoyskii aflagaadada foosha xun u geystay eeddadood Polly waxaa salaayab ahayd markii Thomas iyo walaalihii ay koofiyadihii xinaayeen kala soo bixeen sakiin kadibna ay ku jarjareen qof kasta oo ka mid ah qoyskii aflagaadada u geystay eeddadood Polly dagaal xun oo dhacay kadib waqtigaas Colonel Campbell iyo ciidankiisu waxay iyaguna bilaabeen inay guriguri u baadhaan agagaarka dhismiyaha Chicago waa goobtii ay ku noolaayeen qoyska Thomas iyagoo kaliya ka baaraya inay ka soo helaan hubkii la xaday runtii maalintaas Thomas walaashii ka yar aadha waxay iyaduna guri ka mid ah guryahaas kula jirtay saaxiibkeed Freddy kuwaas oo hal mar ku war helay qaylada iyo buuqa ka imaanaysa banaanka inkastoo Freddy uu ka baqayay in booliisku ay gacanta ku soo dhigaan haddana wuxuu isla markiiba saaxiibtii aadha kala soo baxsaday goobta kadibna wuxuu kala soo wareegay qaybaha dambe ee dhismaha waqtigaas waxaa jiray hal askar oo sinema filan u soo galay isla qolkii ay wax yar ka hor ka soo baxeen Freddy iyo Ada kaas oo cinema filan u helay warqad uu dhakhtarku u soo qoray Thomas walaashii Ada inkastoo Freddy ay ku adkayd inuu helo goob ay ku wada dhuuntaan isagii saaxiibtii haddana wuxuu wada uu ku badbaaday u arkay inuu marka hore saaxiibtii kaga sii tago guri kaag dhawaa goobta inkastoo booliisku aysan soo helin caddeyn ku filan ay ku tixraaci karaan goobtii la geeyay hubkii la xaday haddana Colonel Campbell wuxuu isla markiiba kiniisada ugu yimid Polly kadibna wuxuu ka dalbaday inay ku soo wareejiso hubka ay raadinayaan isagoo si aan ka gabasho lahayn ugu sheegaya inuu og yahay in kooxda ay hoggaaminsay ay iyagu xadeen laakiinse runtii Polly waxay iska jeedisay eedda loo soo jeediyey iyadoo kaliya ku andacoonaysa inaysan waxba ku ogeyn hubka uu sheegayo iyadoo sidoo kale qarinaysa in kooxda Peaky Blinders aysan runtii macquul ahayn inay geystaan falkan oo kale ma jecli in aan ka dhexgalo filimka laakiinse waxaan u malaynayaa ilaa hadda inaadan like saarin muuqaalka inoo qorxe oo like noo saar si qofka ka dambeeyana uu kugu daydo wada hadalkaas kadib Colonel Campbell wuxuu si xanaaq leh uga soo baxay gudaha kaniisadda iyadoo sidoo kale isla waqtigaas ay magaalada uun soo galeen Thomas iyo walaalihii kuwaasoo isla markiiba hore ka fahmay in ciidamada booliisku ay faragelin ku sameeyeen goobta isla markiiba Polly waxay isugu yeedhay qoyska oo dhan iyadoo u sheegisay in ciidamada booliisku ay sii laba jibaareen dabagalkii ay horeba ugu hayeen kooxda Peaky Blinders iyadoo sidoo kale ku wargelinaysa qoyska inay iyaguna sii laba jibaaraan ganacsiyadii ay hore u wadeen si ay magaalada ugu sii yeeshaan taageerayaal ka xoog badan kuwii ay hore u lahaayeen maalintaas wixii ka dambeysay kooxdu waxay sii laba jibaartay saameyntii ay ku lahaayeen magaalada iyadoo sidoo kale xoogga ugu badan ay saarayeen baararka isugu yimaadaan madaxda ugu muhiimsan dowladdu inkastoo Polly ay si gaara ula kulantay wiilka ay eeddada u tahay ee Thomas kaasoo u sheegay inuu qorsheynayo inuu meel gaara uu kula kulmo Colonel Campbell si uu ugala hadla xadgudubka uu kula kacay dadkiisa isagoon xitaa caddayn yar u haysan kiiska uu baaritaanka ku wado haddana maalintaas Polly waxay ku raacday fikirka Thomas iyadoo ku dhiirigelinaysa geesinimada uu ka dhex muujinayo kooxda isla habeenkaas Thomas wuxuu dadkiisa ku amray inay banaanka dhismiyaasha isugu keenaan sawirka boqorka England isagoo sidoo kale ku gubaya isla banaanka dhismiyaasha magaalada si dadkiisuna ay ugu ceel baxaan ciidankii sida foosha xun leh ula dhaqmay waxaana jiray wariye silama filaan u yimid goobta kaasoo isla markiiba Thomas ka codsaday inuu wax ka qoro sheekadiisa gaarka laakiinse waxaa la yaab ahayd markii Thomas uu wariyaha u sheegay in booliisku ay si xoog ku soo galeen guryaha kadibna ay si fool xun ula dhaqmeen dumarka isla saqdii dhexe ee habeenkaas Colonel Campbell waxaa soo wacay xoogaha iyo Winston kaasoo isla markiiba u sheegay inay soo gaadhay warbixin ku saabsan sawiradii boqorka ee lagu gubay bartanka magaalada runtii habeenkaas waxaa loo digay Colonel Campbell iyadoo loo sheegay inaysan mar dambe soo noqon arrintan oo kale si looga hortago in dadku ay caadeystaan aflagaadinta boqorka England habeenkaas Colonel Campbell wuxuu markii ugu horeysay xaqiiqsaday in runtii Thomas Shelby uu yahay geesi dagaal
dagaal aysan suurtagal ahayn inuu si fudud ugu guuleysan doono wada hadalkaas kadib markii la soo gaaray maalintii ku xigtay booli waxay si aad uga shakiday inanta ay eedada u tahay ee aadha maadaama ay si toos ah jirkeeda uga muuqdeen qaar kamid ah astaamaha qofta dumarku ay ku soo yeelanayso uurka isla markiiba waxay si qorsoodiya ugu soo kaxaysay dhakhtarka markaas oo dhakhtarkuna uu xaqiijiyay in aadha ay leedahay uur wax yar kadib markii dhakhtarka ay ka soo baxeen aadha waxay si naxdin leh eedadeeda ugu sheegtay inay kaliya ka baqaysay in saaxiibkeeda ay ka dilaan qoyskeedu maadaama uu si sharci darro ah uu ugu yeelay uurka laakiinse booli waxay isla markiiba u niyad qaboojisay aadha iyadoo u sheegaysay inay intii karaankeeda ay la dadaali doonto sidii ay iyadii saaxiibkeed u wada yeelan lahaayeen qoys qurux badan markii la soo gaadhay maalintii ku xigtay toomas wuxuu jeegareyn ku sameynayay faraskii uu ka soo iibsaday suuqa inkastoo adeerkii charli uu ka cabsi qabay in qoyskii toomas uu ka soo iibsaday faraskan ay dagaal gaadmo ah ku soo qaadaan qoyska biiki balandaris haddana maalintaas toomas dheg uma dhigin hadalka adeerkii kadibna wuxuu hore ka soo kaxaystay faraskii uu soo iibsaday waxaase la yaab ahayd markii farasku uu ka naxay olol silma filana uga soo baxay dhismi kaag dhowaa goobta markaasoo toomasna ay ku adkaatay inuu mar kale fuulo faraska inkastoo garaysna ay si fiican u arkaysay xaaladda uu ku jiro toomas haddana markii toomas uu damcay inuu la lugeeyo faraska garaysna waxay si kutalagal ah uga hor shubtay biyo wasakhaysan iyadoo keliya qorshaynaysa si ay u soo jiidato dareenka toomas maalintaas garays waxay kolba hadalka ku sii dheeraynaysay toomas iyadoo keliya kasii fikiraysay inay toomas ka hesho macluumaad dheeraada oo ku saabsan hubka maqan sidaas darteed garays waxay toomas ka codsatay inuu marka hore u ogolaaday inay sabti kasta ay ka hesta baarkiisa si ay u hesho laba jibaar lacag ka badan intii ay hore u qaadan jirtay inkastoo maalintaas toomas uu aad uga shakiyey garays haddana wuxuu aakhirkii si dhib badan uga aqbalay codsiga ay u soo bandhigatay waqhtigaas waxaan aragnaa iyadoo kooxda biiki balandaris ay aad ugu mashquulsan yihiin sidii ay u ballaadhin lahaayeen ganacsiyada kala duwan ay ku jiraan inkastoo booli ay si gaara ula kulantay toomas haddana waxay si lama filaana uu sheegtay in walaashii ka yar ay uur qaaday isla markiiba toomas wuxuu u soo baxay inuu la kulmo walaashii taas oo runtii niyajab darteed ka soo dhex baxday qoyskii ay ka tirsanayd isla markii toomas uu u yimid walaashii wuxuu hore ka weydiiyey magaca ninka iska leh uurka ay qaaday inkastoo aadha ay ku adkaysatay inaysan u sheegayn haddana xanaaq darteed toomas wuxuu joojiyey shaleemada kadibna wuxuu walaashii ku qasbay inay u sheegta ninka iska leh uurka ay qaaday waxaase la yaab ahayd markii aadha ay si xanaaq la ugu sheegtay walaalkeed in uurkan uu iska leeyahay saaxiibkii fareedhi maalintaas wixii ka dambaysay waxaa luntay kalsoonidii toomas uu ku qabay walaashii ka yar aadha maxaa yeelay weligii toomas kama uusan fikirin in walaashii ka yar ay arrimahan oo kale faraha ay la geli doonto wax yar kadib toomas oo niyajabsan waxaa u timid eedadii taas oo runtii iyaduna aad uga cadhootay xeeladda uu adeegsaday toomas kadibna waxay kula talisay inuu horey u sii wado ganacsiyada kala duwan ee wakhti xaadirkan kooxdu ay ku jirto si aysan saameyn ugu yeelan uurka ay qaaday walaashii aadha wadahadalkaas kadib booli waxay si gaara ula kulantay inanta ay eedada u tahay ee aadha kadibna waxay u soo jeedisay inay iska soo xaaqdo ilmaha ku jira caloosheeda ka hor inta fadeexadeedu aysan si aada ugu sii dhex faafin bulshada maalintaas booli waxay si aada uga shakisanayd fareedhi maxaa yeelay waxay keliya u haysatay inaysan suurtagal ahayn in fareedhi uu dusha saaran doono uurka ay u qaaday saaxiibtii aadha isla maalintaas toomas wuxuu si gaara ula kulmay kornel kambel welibana wuxuu si kalsooni le uu kula kulmay meel ka baxsan aagaga ay ka taliyaan kooxda uu hogaamiyey ee biiki balandaris waxaase la yaab ahayd markii maalintaas toomas uu gorgortan la galay kornel kambel kaas oo markii hore qorsheynayay inuu sidii xayawaanka uu u ugaadhsado kooxda biiki balandaris maalintaas toomas wuxuu kornel kambel u soo bandhigay heshiis isagoo keliya ka fikiray ujeedooyinka ay leedahay kooxdiisu maalintaas waxaan sidoo kale ogaanaa in toomas uu keliya rabay in ganacsigiisu uu noqdo mid guulaysta halka kornel kambelna uu doonayay in magaalada uu ka sifeeyo kooxda biiki balandaris inkastoo maalintaas toomas lagu eedeeyey inuu garab siinayo saaxiibkii fareedhi oo booliisku ay baadigoob ugu jiraan haddana markii toomas uu iska fogeeyey eedeymahaas oo dhan kornel kambel wuxuu si cad uga soo bandhigay warqaddii booliisku ay ka soo heleen gurigii uu ku noolaa fareedhi taas oo runtii caddaynaysay kuluglahaanshiyaha toomas walaashii ka yar aadha waxaase la yaab ahayd markii maalintaas toomas uu digniintii ugu dambaysay siiyey kornel kambel isagoo uga degayay inuusan soo fargelin arrimaha qoyskiisa iyo weliba ganacsiyada uu sida cad uga dhex wada suuqa magaalada intaas oo dhan waxaaba ka sii darnayd markii toomas uu kornel kambel uga degay inuusan marnaba faraha la soo gelin baararka uu ku leeyahay magaalada ay joogaan taasna waxay runtii la yaab ku noqotay kornel kambel kadibna wuxuu toomas wax ka weydiiyey wixii uu samayn lahaa haddii uu faraha la soo galo ganacsiyadiisa kala duwan arrinta la yaabka lehina waxay ahayd markii toomas uu kornel kambel si cad ugu sheegay inay gacantiisa ku jiraan hubkii ay maalmahanba booliisku ay baa
badbaadi goobayeen isagoo waliba u sii sheegay inuu iib geyn doono hadii booliisku ay ku soo xad gudbaan taaka yar oo xitaa kamid dhulalka ay ka taliso kooxdiisu wada hadalkaas kadib Colonel Campbell wuxuu isla maalinta si gaar ah ula kulmay Grace kadibna wuxuu u sheegay in si aad ugu aag dhawaato Thomas isagoo u sii sheegay in tani ay tahay sida ugu fudud ee kaliya booliisku ay ku heli karaan hubkii la xaday maalintaas Grace waxaa lagu qasbay inay wax kasta u sameeyso si kaliya ay u hesho macluumaad yar oo ku saabsan goobta uu yaalo hubkaasi arinta aadka u sii layaabka lehina waxay ahayd markii Grace lagu qasbay in xitaa la seexato Thomas si kaliya ay u ogaato macluumaad ku saabsan hubkii la xaday isla habeenkaas Thomas wuxuu isaguna ku soo kacay riyo xun oo uu mar kale ku riyooday kadibna wuxuu salaam filan u maqlay qaylada nin ka qaylinaya bannaanka dhismaha runtii qofkaasi ma ahayn qof kale balse wuxuu ahaa mid ka mid a shaqaalihii u shaqayn jiray Thomas kaas oo saqdi dhexe ee habeenimo Thomas ku wargeliyey in faraskii uu soo iibsaday uu sii xumaanayo marba marka ku sii xogtaa isla markiiba Thomas wuxuu orod ku yimid xeradii uu ku jiray farasku kadibna wuxuu baaritaan ku sameeyey faraska isagoona aad uga shakisanay in faraska lagu sameeyey sixirka madow inkastoo uusan caddayn ku filan ka helin haddana habeenkaas Thomas wuxuu madaxa ka toogtay faraska kadibna si uu qalbigiisa u qaboojiyey wuxuu yimid baarkii ay ka shaqaynaysay Grace inkastoo Grace ay hoosta ka soo gashay Thomas iyadoo u arkaysa in maanta ay haysato fursad fiican oo ay ku ogaan karto goobta la geeyey hubkii la xaday haddana habeenkaas Thomas wuxuu Grace u sheegay in runtii uu qiyaasay in Grace ay ka soo jeedo qoys taajirin ah laakiinse inay si dhumasho leh uur ugu qaaday nin kale taasna inay ahayd sababtii ay uga soo fogaatay qoyskii ay ka soo jeeday markaas kadib Grace-na waxay si maskaxaysan u bilowday inay marka hore iska jeedisa sheekada Thomas uu kaga sheekeynayay nolosheeda gaarka kadibna waxay bilowday inuu u qaado heeso murugo badan kuwaas oo runtii beddelay jawgii ay labadooduba ku wada jireen markii la soo gaaray maalintii ku xigtay booli waxay si dhumasho leh u soo kaxaysay aadha iyadoona qorsheynaysa inay ka soo rido uurka ay qaaday waxaa salayab ahayd markii Fred uu sinema filan ula kulmay aadha kadibna uu u sheegay in walaalkeed ka weyn Thomas uu ku amray in sida ugu dhaqsaha badan uu walaashii uga kaxaysto magaaladan ay joogaan inkastoo aadha ay si aad uga farxday aragtida saaxiibkeed Freddy haddana Freddy wuxuu u sheegay inuusan doonin inuu raaco amarka walaalkeed taas beddelkeedna inuu doonayo inuu magaaladan uu ku yeesho qoys cusub waqtigaas Thomas wuxuu si gaara ula kulmay walaalihii iyagoo ka wada hadlaya arrimaha ku cusub kooxda waxaa silma filana goobta u soo galay nin lagu magacaabo Billy kaas oo ah nin ay aad uga baqaan kooxda BK Blenderis isla markiiba Thomas wuxuu kooxdiisa ku codsaday inay faaruujiyaan baarka kadibna wuxuu si toosa wada hadal ula yeeshay Billy kaas oo runtii ahaa ninka maamula goobaha lagu qabto tartanka fardaha maalintaas waxaan sidoo kale ogaanaa in runtii Thomas uu shirqol dhexda ka dhigay tartanka fardaha si uu mar un u helo chance ay kuwada kulmaan Billy iyo isagu maadaama Thomas uu shaki badan ka qabay inuu jiro isbahaysi ay samaysanayaan kooxdii ay hadda koor ku soo garaaceen suuqa fardaha taasna waxay runtii ka sii xanaajisay Billy oo shirqoolkan u arkay in kooxda BK Blenders ay ku doonayso inay isaga ugu samayso bahdil iyo sharaf dhac aan xad lahayn qaybta labaad ee taxanaha BK Blenders waxay ku soo dhamaanaysaa iyadoo Thomas uu dareemay sidii inuu fashilmay qorshihiisu laakiinse inuusan marnaba ka niyad jabin sidii uu kor ugu sii qaadi lahaa magaca iyo sumcanta kooxdiisa BK Blenders waxaana halkaas ku soo dhamaatay qaybtii labaad waxaan rajaynayaa inaad ka heshay qaabkan kugu soo gudbiyey haddii aad soo gaadhay halkan waxaan kaaga mahadcelinayaa dhegeysigaaga iyo daawashadaada wacan haddii aad jeclaysatay inaad nagu soo biirto waxaan ku leeyahay ku soo dhowow hanay loobin inaad like noo tiraado muuqaalkan si dad wanaagsan oo adigoo kale